intaas haddaynu kaga nimaadno heestaasi khaalid meesi ee aadka u qiimaha badnayd. Barnaamijka waxay noo fududaysay Haboon Deeqa, sidoo kale shirkadda Soo Hadiya, Hargeysa Suud iyo Crown Hotel, iyo weliba waa la isugu tegay dee dhammaan looma kala hadhin. Sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb qaatay oo barnaamijka si weyn gacan weyn ka geystay farsamayaqaaniinta kooxda xidigaha geeska. Aanu yeedho Ugbaad Maxamed Cabdi, soo dhow baan kulahay. Waan dhowahay walaal sagal Mustafaay. Sanad wanaagsan baan kula leenahay. Waxaan wanaagsan adigay waxaan leeyahay sanad waxaan wanaagsan Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo aynu gaarsiiyo. Aamiin insha Allah. Maxaad noo haysaa habeenkii? Waxaan idin hayaa hees wareeyada leeyahay Cabdiraxiin Heelo. Laxankana waxaa iska leh xaajigayga odagayga Maxamed Wardi, amana sida ay u taqaanaan bulshada Qamar Suugaani. Muusigu waa aabo furin leh. Aad iyo aad aabo furin leh. Heestuna waxaa la yidhaahdaa haddii aan daruur ahay dushaan ka hadhayn lahaa. Shoulder, they are
حدو تغيلي حدو قادو شادو تيا حدو هويلي حدو ينضبيلي دلحيس وحدو تغيلي حدو قادو شادو تيا حدو هويلي تيا Dunida ba ucho.